مدحونها كمورية الصومالي لان مدني موسى بيح عبدي وحو حرير مدحونه كسو صاري حيرك اسمها قدد تعليم تصاري حيرك اساس كمحد كعلم بارستا بيرها يحيرك حفيز كالديوان كالسكدا حيرك مدحونه سو صاري ايا احير نمبر لبدا كون يكوبي لباطن بيش كوات سقال كيدي اي كو تاريخي سيهي مدحونها كمورية الصومالي لان مركو اركي qodobada 15aad 9aad 103aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay qodobka 36aad farqada 3aad ee xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa banaan ee xeer number 22/2015 qodobada 82aad ee xeerka waxbarashada qaranka ee xeer number 77/2018 markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la helo tacliinta sare oo tayo leh oo soo saarta aqoonyaha ka qayb qaata horumarka dhaqaalaha, siyaasadda, cadaaladda, arrimaha bulshada iyo dhismaha dawladnimo. Markuu dirsay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland muhiimadda ay leedahay in qaranku u yeesho hay'ad dawliga oo u xilsaaran diiwaangelinta, ruqsadsiinta, kormeerka iyo dabagelinta goobaha tacliinta sare ee dalka si loo helo waxbarasho sare oo tayo leh oo casri ah. Markuu sameeyay la tashi, waxaan go'aamiyay qodobka koobaad ee guddida tacliinta sare. Koow, guddida tacliinta sare waa hay'ad dawli ah oo leh jiritaan qaanuni ah, waxaanay ka mas'uul noqonaysaa maamulka iyo maaraynta iyo ilaalinta tayada tacliinta sare. Koow, guddida tacliinta sare waa hay'ad dawli ah oo leh jiritaan qaanuni ah, waxaana ay ka mas'uul noqonaysaa maamulka maaraynta iyo ilaalinta tayada tacliinta sare si waafaqsan qorshaha waxbarashada qaranka. Laba, si ay u gutaan hawluhooga shaqo, guddida tacliinta sare waxa ay yeelanaysaa qaab dhismeed hay'adeed oo madax bannaan iyo miisaaniyad u gaar ah, waxaanu hawlihiisa u gudanayaa si waafaqsan dastuurka iyo xeerka dalka. Saddex, guddida tacliinta sare waxa ay wada shaqayn dhow kala yeelanayaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska arrimaha la xidhiidha diyaarinta iyo hirgelinta siyaasadda tacliinta sare. Afar, wasiirku waxa uu siin karaa guddida tilmaamo iyo talooyin la xidhiidha xilgudashadooda marka uu arko lagama maarmaanka. Sidoo kale, guddida waxa ay ku wargelinaysaa wasiirka hawlaha ay u arkaan inay ku jirto danta qaranka ee la xidhiidha tacliinta sare. Qodobka labaad, ujeedooyinka loo aasaasay guddida tacliinta sare waxaa ka mid ah: koow, in la helo hay'ad dawli ah oo qaranka u maamusha diiwaangelinta, maamulka iyo kormeerka, sidoo kalena hubisa tayada xarumaha waxbarashada tacliinta sare ee dalka si waafaqsan nidaamka waxbarashada qaranka iyo xeerka tacliinta sare. Laba, in la dhiirigeliyo xarumaha waxbarashada tacliinta sare si loo helo xarumo bixiya aqoonta dhiirigelinaysa kobaca dhaqaalaha, cadaaladda, xilkasnimo iyo qiimeynta hay'adaha. Saddex, in la dejiyo siyaasadda iyo qorshe hawleedka lagu horumarinayo tacliinta sare si loo helo waxbarasho sare oo jaban oo la wada awoodi karo loona daboolo baahiyaha waxbarasho sare ee dalka. Qodobka saddexaad, koow, guddida tacliinta sare waxa ay ka koobnaan doontaa 7 xubnood oo kala ah: koow, guddoomiyaha guddida; laba, guddoomiye ku-xigeenka guddida; saddex, 5 xubnood oo kale; afar, agaasimaha guud iyo waaxiyaha shaqaalaha kale ee lagama maarmaanka u ah xil gudashada guddida; laba, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale iyo agaasimaha guddida tacliinta sare waxaa magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland si waafaqsan qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka afraad, shaqada guddida tacliinta sare: koow, diyaarinta siyaasadda iyo qorsheynta qaranka ee tacliinta sare ee xarumaha tacliinta sare ee dawladda iyo xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay iyagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada, waxaana ansixinaya golaha wasiirada; diyaarinta siyaasado qeexaya shuruudaha looga baahan yahay hirgelinta xarumaha tacliinta sare ee qaranka iyagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada; diyaarinta iyo hirgelinta nidaamyo hubinaya tayada waxbarashada ee tacliinta sare ee la xidhiidha abuuridda jaamacadaha, kulliyadaha, diiwaangelintooda iyo nidaamka dejinta manaahijta waxbarashada ee tacliinta sare iyagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada; afar, diyaarinta habraacyada iyo shuruudaha ay xarumaha tacliinta sare ku bixin karaan shahaadooyinka waxbarashada tacliinta sare iyagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada; shan,
diyaarinta habraacyada lagu xaqiijinayo hanaanka maamul wanaag iyo qaab dhismeed ee maamulka tacliinta sare si loo sugo heerarka tayada xarumaha tacliinta sare ee dalka iyagoo la kaashanaya wasaaradda waxbarashada. Lix, katalasiinta xukuumadda hirgelinta jaamacadaha dalka kadib marka ay sameeyaan qiimeyn baahidaasi. Todoba, hirgelinta nidaamka midaynaya oo kor u qaadaya maamulka jaamacadaha iyo kuliyadaha bixiya waxbarashada ku saleysan barnaamijka tacliinta sare. Sideed, bixinta rusqadaha cusboonaysiinta iyo kala noqoshada rusqadaha xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay. Sagaal, ogolaanshaha iyo ansixinta codsiyada dhismaha iyo hirgelinta xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay ay ka midka yihiin jaamacadaha iyo kuliyaduhu. Toban, ogolaanshaha iyo ansixinta codsiyada lagu furanayo laamo iyo kuliyado ay gobolada dalka ku furanayaan xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay. Koob iyo toban, qiimeynta iyo ansixinta koorasooyinka waxbarashada tacliinta sare ay u soo gudbiyaan xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay. Laba iyo toban, dib u habeynta iyo qiimeynta xarumaha waxbarashada sare ee tacliinta sare. Laba iyo toban, dib u habeynta iyo qiimeynta xarumaha waxbarashada sare ee tacliinta sare iyo barnaamijyada waxbarashada si ay uga jawaabaan baahiyaha iyo horumarinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Saddex iyo toban, xaqiijinta heerarka koorasooyinka waxbarashada iyo imtixaanaadka xarumaha tacliinta sare ee dalka. Afar iyo toban, diyaarinta qorshaha guddida ee kormeerka iyo dabagalka jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Shan iyo toban, dabagalka kormeerka iyo qiimeynta xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo u hoggaansanaanta heerarka tayada iyo siyaasadda waxbarashada ee tacliinta sare. Lix iyo toban, dhiirigelinta xidhiidhka xarumaha tacliinta sare si looga wada faa'iideysto khibradaha iyo aqoonta loona wadaago cilmiga iyo iskaashiga. Todobiyo toban, katalasiinta xukuumadda deeqaha kabka ee loo qoondeeyey jaamacadaha dowladda si ay u daboolaan baahiyaha iyo qiimeynta kharashaadka dowladda. Sideed iyo toban, qabashada shaqooyinka kale ee ku xusan xeerarka dalka. Qodobka shanaad, xilka iyo waajibaadka gudoomiyaha. Kow, inuu socodsiiyo isla markaana maamulo shaqooyinka uu xil saaran yahay ee guddida. Laba, inuu matalo kuna hadlo magaca guddida. Saddex, inuu shirgudoomiyo shirarka guddida tacliinta sare. Afar, inuu soo dejiyo miisaaniyadda guddida tacliinta sare markuu kala tashado agaasimaha guud ee guddida. Shan, inuu diyaariyo isla markaana uu soo bandhigo xubnaha guddida qorshaha iyo barnaamijka shaqo ee guddida tacliinta sare. Lix, inuu hay'adda shaqaalaha dowladda ka dalbado shaqaalaha si waafaqsan qorshaha guud ee tacliinta sare. Toddoba, inuu diyaariyo warbixinaha iyo xisaab xidhka guddida tacliinta sare kuna gudbiyo hay'adaha ay khusayso iyo madaxweynaha. Sideed, inuu saxiixo qoraallada rasmiga ah ee guddida tacliinta sare. Sagaal, inuu xidhiidhiyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddida tacliinta sare iyo hay'adaha xukuumadda xarumaha tacliinta sare ee daneeya tacliinta sare ee dalka. Toban, inuu abuuro jawi wada shaqeyneed oo u dhexeeya guddida tacliinta sare iyo hay'adaha kale ee dowladda. Koob iyo toban, inuu hirgeliyo xeer nidaamiyayaasha ay soo saarayaan guddida tacliinta sare. Labiyo toban, inuu diyaariyo qaab dhismeedka waaxaha iyo qaybaha xafiisyada komishanka isla markaana uu ka ansixiyo guddida tacliinta sare. Saddex iyo toban, inuu diyaariyo warbixin sanadeedka ku saabsan arrimaha tacliinta sare ee dalka. Afar iyo toban, inuu qabto shaqo kasta oo kale oo la xidhiidha howlaha shaqo ee guddida tacliinta sare si waafaqsan xeerka tacliinta sare. Qodobka lixaad, xilka iyo waajibaadka gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare waxaa ka mid ah: kow, gudashada xilka gudoomiyaha marka uu gudoomiyuhu maqan yahay amaba ay bannaan tahay jagada gudoomiyaha guddidu. Laba, wuxuu ka caawinayaa gudoomiyaha gudashada howlaha shaqe ee guddida tacliinta sare uu xil saaran yahay. Saddex, gudashada waajibaadka kale ee gudoomiyuhu u igmado. Qodobka toddobaad, xilka iyo waajibaadka agaasimaha guud ee guddida. Kow, si ay u fududaato xilalka iyo waajibaadka hay'adaha xukuumadda, sidoo kalena xilalka la ysugu raaciyo habka la maamuli karo iyadoo la tixgelinayo sida ay isku qaadan karaan, waxaa halkan lagu soo wareejinayaa xilka iyo shaqadii agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
waxana lagu wareejinaya gudida tacliinta sare si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka kala xadeynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa banaan ee xeer nambar 172/2015 laba agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu noqonayaa agaasimaha guud ee gudida tacliinta sare waxaana hoos tagaya gudida iyo gudoomiyaha xilka iyo waajibaadka agaasimaha guud waxaa ka mid ah kow maamulka iyo la socodsiinta howl maalmeedka shaqo ee gudida laba fulinta qorshaha iyo barnaamijka shaqo ee gudida saddex diyaarinta qorshayaasha iyo barnaamijyada tacliinta sare iyo gudbinta gudoomiyaha gudida afar howlgelinta iyo kormeerka howlwadeennada iyo shaqaalaha gudida shan dabagalka qiimeynta shaqaalaha iyo madaxda waaxyaha iyagoo la raacayo xeerka shaqaalaha dowladda lix maamulka miisaaniyadda gudida iyadoo la raacayo xeerka maaliyadda toddoba diyaarinta miisaaniyadda iyo xisaab xidhka gudida sideed la saxiixidda gudoomiyaha qoraallada maaliyadeed ee gudida sagaal qaadista hadal qoraalka shirarka gudida iyo gudoomiyaha iyo kaydinta go'aamada gudida toban diyaarinta warbixinta guud 11 dhaqangelinta awaamiirta iyo go'aamada gudida 12 qabashada shaqooyinka kale ee ku xusan qodobka 25aad ee xeer nambar 172/2015 iyo xeerarka siyaasadda tacliinta sare ee qaranka qodobka 8aad shirka gudida tacliinta sare kow gudida tacliinta sare wuxuu yeelanayaa shir caadi ah iyo shir aan caadi ahayn laba shirka gudida waxaa gudoominaya gudoomiyaha hadduu uu maqan yahayna gudoomiye ku-xigeenka saddex shirka gudida tacliinta sare waxay ku qabsoomayaan marka ay joogaan ugu yaraan 5 xubnood waxaanay go'aamadooda ku ansixinayaan haldheeri codka xubnaha joogtada ah afar agaasimaha guud oo ah xoogayaha gudida waxa uu shirka ka dhiiban karaa rayi iyo talo balse kuma laha cod qodobka 9aad guddi hoosaadka gudida tacliinta sare gudida tacliinta sare waxay yeelan karaan guddi hoosaad ay ka mid yihiin guddi hoosaadka kormeerka guddi hoosaadka siyaasadda tacliinta sare guddi hoosaadka hubinta tayada tacliinta sare iyo guddi hoosaadyo kale ee ay u arkaan lagama maarmaan xilgudashadooda howleed inuu u yahay qodobka 10aad qaybaha xarumaha waxbarashada tacliinta sare kow qaybaha xarumaha waxbarashada tacliinta sare waxa ay u qaybsamayaan a jaamacado b kuliyado c macaddo laba xarumaha lagu bixinayo tacliinta sare waxay noqon karaan kuwa dowladeed ama kuwa gaar loo leeyahay oo kale ah e xarumaha tacliinta sare ee ay dowladdu leedahay b xarumaha tacliinta sare ee gaarka loo leeyahay c xarumaha tacliinta sare ee laga soo dhambaalay jaamacadaha ay waddamada kale leeyihiin xeer madaxweyne 2021 bisha 11-keeda aasaaska maxadka cilmi baarista beeraha markaan arkay qodobka 9aad iyo qodobka 313aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay muhiimadda ay leedahay iyo kaalinta beeruhu ay kaga jiraan dhaqaalaha dalka iyo jiritaanka isku filnaanshaha wax soo saarka dalagga beeraha markaan arkay baahiyaha loo qabo maxadka cilmi baarista beeraha oo ka mas-uul noqonaya cilmi baarista daraasadaha iyo kobcinta awoodaha beeralayda dalka markaan arkay kaalinta iyo doorka maxadku uu ka qaadan karo kobcinta iyo dhiirigelinta wax soo saarka beeraha dalka iyo fidinta hababka casriga ah ee wax soo saarka markaan tixgeliyey ahmiyadda weyn ee maxadku u yeelan karo wax soo saarka beeraha oo ku salaysan aqoon iyo cilmi baaris casriya markaan sameeyey la tashi waxaan go'aamiyey ayuu yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 1aad dhismaha maxadka cilmi baarista beeraha kow waxaa halkani lagu aasaasayaa maxadka cilmi baarista beeraha kaasi oo noqonayo maxad gaar ah oo qaabilsan cilmiga baarista iyo daraasaadka wax soo saarka beeraha dalka laba maxadka waxa uu noqonayaa hay'ad dowli ah oo madax bannaan waxaana uu yeelanayaa jiritaan qaanuuni ah iyo shaambad u gaar ah waxna waa uu ku dacweyn karaa laguna dacweyn karaa magiciisa sidoo kalena ku qabanayaan howlo khuseeya shaqadiisa saddex maxadka waxa uu hoos imanayaa wasaaradda horumarinta beeraha qodobka 2aad ujeedooyinka maxadka kow inuu horumariyo wax soo saarka dalagyada beeraha iyadoo la raacayo cilmi baarista laba in la dhiso qaabdhismeed dowliya oo
kobcinaya aqoonta beeralayda isla markaana ku tababaraya beeralayda farsamooyinka falashada beeraha iyadoo lagu saleynayo deegaanka beer roobaadka beeraha waraabka iyo deegaanada nugul abaaraha saddex in la sameeyo daraasado iyo cilmi baaris lagu curinayo tiknoolajiyad casri ah oo lagu horumarinayo beeraha si kor loogu qaado wax soo saarka dalagyada beeraha loona gaaro isku filnaasho dhinaca cuntada ah afar in la xiriiriyo isla markaana isku duwo howlaha cilmi baarista ee xarumaha cilmi baarista jaamacadaha sidoo kalena la fuliyo natiijooyinka cilmi baarista shan inuu noqdo xarun cilmi baariyeed iyo maktabad ururisa macluumaadka guud ee la xidhiidha arrimaha beeraha lix in la buuxiyo adeegyada la talinta ee dhinacyada lix inuu bixiyo adeegyada la talinta ee dhinacyada cilmi baarista iyo tababarada beeraha toddoba inuu tababaro shaqaalaha beeraha iyo beeralayda habka fidinta wax soo saarka dalagyada beeraha ee casriga ah qodobka saddexaad shaqooyinka maxadka cilmi baarista beeraha kow diyaarinta siyaasadaha iyo istaraatiijiyadda cilmi baarista beeraha iyagoo la kaashanaya wasaaradda horumarinta beeraha laba diyaarinta qorshe howleedka iyo barnaamijyada cilmi baariseed ee beeraha iyo hirgelintiisa saddex go'aaminta mudnaanta cilmi baariseed iyadoo lagu saleynayo siyaasadda dalka ee horumarinta beeraha afar qabashada cilmi baarista horumarinta wax soo saarka dalagyada beeraha iyadoo lagu saleynayo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda cilmi baarista beeraha shan abuuridda xarumaha cilmi baariseed ee beeraha ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyadoo loo eegayo ku habboonaanta carrada iyo deegaanka lix ka qayb qaadashada kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dadweynaha iyo gaar ahaanba beeralayda ee la xidhiidha hirgelinta natiijooyinka cilmi baarista iyo fidinta habka beer falashada toddoba ururinta habaynta iyo faafinta macluumaadka la xidhiidha howlaha cilmi baarista beeraha ee dalka sideed ka talabixinta arrimaha la xidhiidha cilmi baarista beeraha sagaal kor u qaadidda aqoonta beeralayda ee ka faa'iidaysiga kheyraadka biyaha iyo waraabka iyo habsami u isticmaalka biyaha toban daraasaynta iyo qiimaynta saameynta abaaruhu ku yeesheen wax soo saarka beeraha iyo soo jeedinta xalkooda qodobka afraad qaabdhismeedka maxadka cilmi baarista beeruhu waxa uu ka kooban yahay kow guddida sare ee maxadka laba agaasimaha fulinta maxadka saddex xarumaha cilmi baariseed afar waaxaha iyo shaqaalaha kale ee lagama maarmaanka u ah xilgudashada maxadka qodobka shanaad xubnaha guddida sare ee maxadka guddida sare ee maxadka waxaa magacaabaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan waxaana ka kooban yihiin shan xubnood oo kale ah kow wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha guddoomiye laba agaasimaha waaxda cilmi baarista ee wasaaradda horumarinta beeraha xubin saddex hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda hargeysa xubin afar hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda camuud xubin shan hormuudka kuliyadda beeraha ee jaamacadda burco xubin qodobka lixaad xilka iyo waajibaadka guddida kow diyaarinta siyaasadda lagu hagayo maxadka ee ka turjumaysa jihada uu u socdo maxadku iyo sida loo hagayo laba kormeeridda howlaha shaqo iyo habsami u socodka isticmaalka miisaaniyadda maxadka saddex ansixinta qaab dhismeedka iyo qaybaha maxadka afar xaqiijinta in maxadku uu fuliyo howlihii shaqo ee habsami u socodka ahaa shan ansixinta aasaasidda xarumaha cusub ee cilmi baarista markuu wagaasimaha fulintu soo gudbiyo lix raadinta dhaqaale uu ku howlgalo maxadku toddoba fulinta howlaha kale ee ku xusan xeerarka dalka ee khuseeya shaqadooda qodobka toddobaad shirarka guddida kow guddida sare ee maxadku wuxuu yeelanayaa shirar caadi ah iyo shirar aan caadi ahayn laba shirka guddida waxaa guddoominaya guddoomiyaha guddida saddex shirka guddida waxa ay ku qabsoomayaan marka ay joogaan ugu yaraan afar xubnood waxaana go'aamadoodu ku ansixinayaan haldheeri codadka xubnaha joogtada ah afar agaasimaha fulintu waxa uu noqonayaa xoogayaha guddida waxa uu shirka ka dhiiban karaa rayi iyo tolo balse kuma laha cod qodobka sideedaad agaasimaha fulinta ee maxadka kow agaasimaha fulinta ee maxadka waxaa magacaabaya isla markaana xilka ka qaadi karaa madaxweynaha jamhuuriyadda
لبا أجاسمها فلنت أي محدك وإن النقطة قفلة خبرة لحريدة وتشدو إنك لو أساسي محدك ما رينت أي علم باريستا صدق حلك يواجباتك أجاسمها فلنت وح كمدة مامل كيل السعودين تحول مال مديد الشقاء أي محدك يسوق كل شقينا يا سياسة قرن أي محدك با ما تريده يكو هاللي دماغ عم محدك فلينتا قرشها إيه برامجتا الشقاء إيه محدك دا ديارينتا قرشياش إيه برامجتا علم باريسيد إيه محدك إيه هولقلينتا إيه كرميري دا هولمال ماديادا شقاء إيه محدك إيه حرمها علم باريستا فا مقعابيد دا شقالها محدك إيه دوو إيجيو خبرات ديا أقونتا يو ليهين بوسك لو مقعابيو سوا فاقسان حيرك شقالها الدولدة دا مامل كميسانيه دا محدك إيساق أورا عيا حيرر كمالي ها ديارين تا ميسانية دا إيا حساب حركة محدك إي ديارين تا ور بحينها محدك جا داغنقلين تا أوامير تا يقو آمادا قد دا كسو بحا كا قادس تا هذا القرال كا إشرار كا قد دا إيا كايدين تا قو آمادا قد دا لا حرير كا وسارة دا هرماري تا بيرها إيا محدك ما قباشة دا شقوين كا كالي إيا لغا ما مارماان كا إيا حل قدشة دا محدك غضب كالساقالاد حرمها علمي بارسيد كو حرونت علمي باريس دا بيرها اي أبرين يو دولكا اي كوتا لو وحا يلان اي محادكا لابا محادكا علمي باريس دا بيره وحا كله او او كو يلان كرا حرومو علمي باريسي دقموينكا دالكا سو اوفول يو هوليهي سالح دراسين تا اي علمي باريس دا بيرها قضب كطبناد حديدكا وسارة دا هرمارين تا بيرها اي محادكا كو محادكا علمي باريس دا بيره waxa uu u gudbinayaa siyaasadaha iyo istaraatiijiyada cilmi baarista beeraha ee uu diyaariyay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha si uu u ansixiyo laba wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu waxa uu ka hawlgelayaa sidii maxadka loogu raadin lahaa dhaqaale uu ku fuliyo hawlihiisa shaqo saddex maxadku waxa uu wasaaradda u gudbinayaa warbixinaha la xidhiidha waxqabadkiisa أفر وزيركو waxa uu siin kara maxadka tilmaamo iyo talooyin la xidhiidha xil gudashadiisa marka uu arko laga mamarmaan inay tahay sidoo kale maxadku waxa uu ku wargelinaya wasiirka hawlaha uu u arko inay ku jirto danta qaranka ee la xidhiidha cilmi baarista beeraha dalka xeer madaxweyne 2022 bisha 1 2019keeda xafiiska diiwaanka sekada markan arkay ayuu madaxweynaha Soomaaliland qodobka 9aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay qodobka 12aad farqadiisa 7aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markan arkay muhiimadda ay leedahay beeraha iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaga jirta dhaqaalaha dalka iyo jiritaanka isku filnaanshaha wax soo saarka dalagyada beeraha markan arkay qodobka 18aad ee xeerka nidaam markaan arkay qodobka 18aad ee xeer nidaamiyaha xukuumadda iyo hay'adaha madaxa banaan ee xeer number 2017 oo u dhigaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo isticmaalaya awoodiisa xeereed uu ogondeeyo xukuumadaha iyo laamaheeda shaqo markaan arkay in sakadu ay tahay qaab maaliyadeed cibaado ah taasoo waajib looga dhigay muslimiinta isla markaana ah aasaaska nidaamka dhaqaale ee islaamka kana mid ah shanta tir ee islaamka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyay ko in la helo xeer madaxweyne oo lagu aasaasayo xafiiska diwaanka sakada laba in laga bilaabo taariikhda maanta xafiiska diwaanka sakada uu noqdo wax kamid ah wasaaradda diinta iyo awqaafta saddex in waaxda diwaanka sakada ay wasaaraddu ka masuul noqoto a ku wacyigelinta bulshada in sakadu tahay hanaan maaliyadeed oo islaam ah taasi oo ah waajib la xidhiidha in qofku ka bixiyo hantidiisa sanad kasta qadarka sakada ah ee ku waajibta ba ka gudoomida qofka bixinaya qadarka sakada ah ee ku waajibtay si cayimada iyo ku dhawaaqida sanad kasta waqtiga loo qoondeeyay gudoomida ururinta iyo qaybinta iyo maamulka sakada si loo xaqiijiyo kafaalo qaadashada iyo isu naxariisashada shacabka d u qaybinta sakada qaybaha shariicada islaamku u xadiday iyada oo masaakiinta iyo dadka saboolka ah fuqarada la siinayo waxa ay kaga maarmaan sakada si loo cidibtiro saboolnimada e ku wacyigelinta dadka ahmiyadda sakada iyo in bixinta sakadu ay daahirinayso
kordhinayso oo barakeynayso hantida qofka muslimka ah. F. Dhigida sikada xisaabta xafiiska ee banka dhexe ee Somaliland. G. Hawlaha kale ee wasiirka wasaaraddu u xilsaaran yahay.